soor, qaxwada cajiinka iyo waxyaabo badan ayaa lagu shiidaa makiintan oo dadku magacyo kala duwan ay ugu yeeraan. Garnaajooyin ay ku xiran yihiin shiingooyin yacni shiingi oo isdhaafaya waxay isku xirtaa saddex rog yacni saddex boos oo ku yaala halka midkiiba uu qabto howlo u gooni ah oo muhiimadeeda aan halkan lagu soo koobi karin. Laakiin haddii jaam aa imaado shaqada kaada u imaado oo intuu bacd waa wareere. Kani waa mid ka mid ah shaqaalaha makiintan, waxaana in ka badan 10 sano uu ku soo gudu jiray shaqadan. Waxaana markii ugu horreysay aan wax ka weydiiyey inay leedahay qaybo lagu kala bixiyo misigada amaba galeeda yacni lagu tumo, waxaana dhinaca kale uu sheegay inay xitaa ay leedahay qaybo lagu haadiyo misigada amaba galeeda. Marka hore ha inoo sharaxo Yuusuf qaybaha ay ka kooban tahay makiintan oo waxyaabo badan ay qabato. Shaqa makiin xaniin shiid, makiin xaniin shiid, sida gacbada badar barshiidooba kumaalka matoorkiina way kane dhowr shaqo ayaana ka shaqaynay. Gacba waa shiidnay, makiinta maliinka xaniinta waa tane, badarkaana gudeedaan waa makiintii badarka tumiisid. Hadda badarkaa ii jeedo tumoa lagu keeni, kaamirad inuu soo dhawey meeno tumoa lagu keeni. Haddana ku tusayaa qaabka aa lagu tumaayo, aan ku tusi doonay ama soora laa dhiya ama cambuula laa dhiya. Waxaa gacanta lagu tumaayo dhan horumar casriya laga gaari, makiintaasaan gacantaana aan ku samaysani. Badarkaa hadda aa tumi isbaalma isku fiiri, kan hadda aa tumi waa kane, kan aa tumnayna waa kane, makiintaana tumti mooyo mooyo ma loo baahno, waa fanta umlayna waa kana. Badarkaa hadda aa tumi, kan aa tumi doonna waa kane. Haddaba kuma filnaan karaa hal qof ama waxay u baahan tahay laba qof iyo wax ka badanba. Waa kana mar kale ha inoo sharaxo. Wada shaqeeya way awooddahay, saddexduuba kaafisay, saddexduuba ku wada shaqeynaysaashaqey karo hal ninaaba ka shaqeyn karo, saddexduuduba hal ninaa ka shaqeyn karo, hal nin oo xirfad leh oo xoobo oo dhiiggiis dhaqaaq uu leeyahay, hal nin waa ka shaqeyn karaa. Laakiin haddii jaam aa imaado shaqada kaada u imaado oo intuu bacd waa wareere, qof kale u baahanta ku caawiyo oo dhaleeta badar tumo istaag, anaa makiinta soorta shiidas iyo gaxwada anaa isku filne, calaashaa lamadan aa isku filiyin kuraay way isku dhabiyin, gaxwada kusoo shuwe maliinkaanaa soo istaagay, gaxwada makii dhammaad geedkan goodkaa marti aa ka bixine, bacdaa ku shube soortaada imaanuuse taasafrbaantaa jiir dheeree ku jirta. Laakiin saddexdooda qofka bili'aadanka ma xamili karo in qof ku caawiyo waa siimbira inay yeshid maalintii soonko camal, maalmaha soonko soo dhabiya shanta biriya ka dhiman lahay aabe camal aada qof caabi oo ku caabi inay yeshid waa macnaha shaqada bar luuqal dhaqaaqa malaha. Mashaariic imaanayso, gacba imaanayso, badartumaala imaanayo, waafanta umlayna macnaha qof ku caabi lamana ruuxaa aaba arkeyba ina daalaan oo kale istaayaana arkeyba shaqada oo meesha taalana way badantaha, lama ruuxaaba arkeyba ina daalaan oo istaayaana soonkii xilli shaqada makiinta oo badataa waa nacfi laga helabaaye, waafanta umlayna sidiisi leec kuuqalsiya wax uu kala qaadanay. Maxamuud Aacad, warbaahinta City.